السلام عليكم. maanta waxaynu ka hadlaynaa sidee naftaada kalsooni loogu abuuraa. kalsoonidu waa shay qaali ah, balse ma raba inaan intaasi ku dhaafo ee waxaan rabaa inaan kuu sheego macnaha dhabta ah ee kalsoonida. kalsoonida waa shayga ugu muhiimsan ee ruuxa u baahan yahay si uu uga guuro meel una guuro oo taga meel ka qurxoon. kalsoonida waa awood aad dadka ugu sheegi karta asal ahaan qofka aad tahay. xitaa walxaha aan nooleen ayaad ku baraysaa shakhsiyadaada. bal dhegayso qisadan. cumar bin khadaab allaha ka raali noqday markii uu hayay khilaafada islaamka. reer masar waxay lahaayeen caado aad u xun oo ahayd in mar waliba oo webiga Niil uu biyaha yareeyo ay iska soo saaraan gabdhahooda midda ugu qurxoon kadibna ay ku ridaan webiga. muddo markii ay sidaasi ahayd, maalin ayaa waxaa arrinkaasi ogaaday mid ka mid ah asxaabtii nebiga sallallahu calayhi wasallam. kadib warqad ayuu u soo qoray cumar uu ugu sheegay dhibaatada haysata reer masar. cumar markii uu ka war helay ee uu ogaaday xaaladda ka jirta masar, warqad ayuu ugu soo jawaabay isagoo leh, webigaagan ayaan la hadlayaaye haddii aad ahayd mid u socda alle dartiis, hadda soco oo ha joogsan. haddiise aad ahayd mid iskiisa u socda, weligaa ha socon. xilligaasi laga bilaabay ilaa hadda webiga Niil wuu socdaa, weliba kor ayay u kaceen biyihiisa. cumar laba shay ayuu ku yeeshay awooddaasi uu kula hadlay webiga isagoo ah shay xitaa aanan ku sifaysnayn sifada maqalka. cumar marka hore alle ayuu si toosa isugu xiray. midda labaadna waxay ahayd kalsooni. kalsooni ayuu naftiisa ku qabay, wuxuuna aaminay nimcooyinka alle siiyey. kalsoonidaada kolba intay la eg tahay ay farxaddaaduna la eg tahay. haddaba tillaabooyinkan raac si aad naftaada kalsooni ugu beerto. 1. basi cibaadada allah. 2. yaree qaladaadka bulshada dhexdeeda, qoyskiina ama xitaa asxaabtaada. 3. haddii aad hore ugu guulaysan weydo waxyaabo aad rabtay inaad gaadho mustaqbalka, niyadda geli adduunyadu waa kac iyo kuf ee niyad jabin. dadaalkana sii wad waad gaari doontaa mar kastoo ay noqotaba. 4. markaad rabto inaad go'aan gaadho ama qorshayaal cusub aad samayso, ha ka tegin xaqiiqada iyo sida suurtagalka ah. mararka qaar waxaa niyad jabiya kalsooni darro keena go'aano suurtagal ahayn oo aan gaarno. ugu dambayn, kalsoonida macnaheeda ma ahan dhammaystirnaansho. mid waliba oo inaga mid ah dhaliilo ayuu leeyahay, qofnaba ma dhammaystirna. balse waxaa muhiim ah inaad naftaada kalsooni ku qabto. waxaadna ogaataa inaad tahay ruux fariida, yacni gaar ah oo aan dadka kale la mid ahayn, wax badanna kaga fiican.